شير جرايدو اي سي ودا جيرا اوغو قبتين ودن كاي سويدن غريقان حسن ديري دكتور محمد يو قدوميها غوبولادا غالبيت كسومالي لان مصطفى نور ودمانتود كسو جيدا غوبول كا اوضل ايا وحا اي شيغين اني دعوت كدنا اهو قدبيين هايدها عالميقا مستر بلانكا اي سومالي لان كبر بريسي قريها دادكر شعبكا يدا او آن لغالتشان وحانا كميدها هاد اللدودي وحان مان تالك نسكو سو تاقي in aan erayo kooban ka idhaahdo arinta master planka ee laga fuliyay sanadkan 2022 bilowgiisii boorama ee gobolka awdal Soomaaliland en xilligan horta waqtigan lagu jiraay waa waqti adag oo covid 19 ko waxaanu kan adduunka dhan saameeyay dadkii oo dhan u saameeyay en dadkeenu inta badan Soomaaliland waxa ay ku nool yihiin ku xiran yihiin wax dibadda looga soo diro wixii ba yaraaday ama ba istaagay dhamaantiis sicir barar baa jira abaaraad jira dhaqaale burburin hor leh ayay keentay markaasi arrintan master planku arrin timingkeedii ama timing dowladda ay ku beegto yimiday maahin waa arrin waqtigii ugu xumaayay min lahayd yimid timiday waxaa intaas dheer in dowladuhu xilligan ay ku hawlan yihiin in ay dadkooda kabaan oo ay siiyaan dhaqaale iyo mushaarooyin kab ah iyo sharaa'igtooda si aanay u kicin oo kicitaanka way ilaaliyaan maadaama iibsiga iyo suuqii oo dhan buu istaagay dowladda keliya iyadu taas cagsigeeda samaysay ba Soomaaliland dadkeedii bay burburisay dhaqaale burburin bay ku samaysay dadka reer boorama maahin dad diidan dadka degay uun maaha waa dad sidan ay u deganaayeen iyo dhulkoodan ay dowladda hoose u nashqadeysay dad bilic diidan maaha sanad iyo bad ka hor ama sanad ka hor ayaa ugu dambeyn dhulkan la burburiyey maanta la jiray ay nashqadeysay dowladdu dowladda hoose oo lacagna ay ku qaateen waliba lama sixin laakiinse waxaan ogaanayba in ay bahashan tahay qorshe loogu talagalay oo dhaqaale burburis ah oo lagu baabiinayo bulshada gobolkan degan sidaas darteed waxaa meesha ku jirta in la isku xoog sheegtay oo dowladnimo la isku sheegtay anaguna waxaan go'aansanay inaan gaadhsiino beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ay khusayso arrintan oon kala hadalno oon u sheegno in meesha la isku xoog sheegtay in predictability-gii iyo qawaaniintii la dhigtay la agmaray sharcigu waa in la foreseeable waa inuu noqdo wax la arki karo oo la saadaalin karo waxaan baaq u dirayaa golaha wakiilada ee la doortay sanadkii hore golaha wakiiladu anaga ayna matalaan shacabka doortay shacabkii matalaan codka shacabka inay ku hadlaan weeyaan waxaan leeyahay soo farageliya fadlan sharci jebintan meesha ka dhacday waxaan anaguna isleeyahay aad ku dartid in arrinkan isaga ah ay goobtan ka dhacay waxaa jirta qofka hantida iska leh isaga xor u ah inuu bixiyo iyo inuu hantidiisa haysto jagadayda ama beertayda dowladdu way qaadan kartaayo waxay u qaadan kartaa arima public ah in looga baahdo laakiin waxa iyadna shardi daba yaala ah in anigana la ii bedelo mid meesheedii u dhigantaa waxaan maqlay maqaala maayarka iga soo gaaray uu leeyahay reer boorama idinka ogolaaday waxaan weydiinayaa maayarka laftigiisa iyo inta hareer socotay jagadayda anigu aan mas'uulka ka aha ma goormaad igala tashatay yaase aad ka weydiisay wax dalkii hadaan anigu dalkii aanu joogin waxaan u joogay waalidkayga walaalahayo waxay ku war heleen un beertayada iyo jagooyinkayga oo ay cagaf jirjiday marka anigu waxaan taageersanahay fikirka sheekha xasan daheeye inaanu taageero muujino baaqi dhawaan ka soo yeeray muftigeena weyn ilaahay ba weyne xasan xasan daheeye axmed baaqas ku wajahnaa in mashruuci bilil qablaanka ahaa ee dadka dhulkooga la iska jirjiray wuri bartiina ku noqda baaqaasaan leenahay waan waajibnay dadweynaha ay arintaas khusaysan waxaan u sheegayaa waa inaad dhulkiina ku noqotaan waayo Soomaalidu waxa ku mahmaada hal xaraani in nirri xalaan ma dhasho maamulku marka la doonayo bulshada in horumar loo sameeyo waxa wanaagsan in bulshadiiba la rabaa in horumarkeegi laga shaqeeyo laakiin haddii bulshadii laftirkeedii horumarka lala doonayay iyadii la jirjiiro
marka ayaa hormarka la doonaya qoom soo dhalan doona mise qoom soo socdo baa loo sameynaya marka arintaas waxaan u aragnaa qalad waxa weeye marka hormar la sameynayo waa in marka hore qorsheheygi la yimaada laakiin arintan waxay u muuqatay arin burburin dhaqaale ah magaalooyin far badan oo caasimaduba kamid Hargeysa kamid tahay ayaa uga haboon in master plan iyo wadooyin waaweyn oo 4-4 mitir ay sameysto waay waxa loogu sameeyay Yuusuf Cabdirraxmaan Turkey Television Kabilsha TV Suwada.